munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweeyay madaxweynaha Awdal State Professor Cabdisamad Ibrahim Nageeye ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabadani waxa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanada Awdal State sida aqoonyahanno odiyaal dhalinyaro haween ugu horeen waxa madaxa ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Samaroon suldaan Abiib oo Muhammad sidoo kale waxa goobta ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolada Awdal iyo Salal iyo xubinka tirsan golaha dhexe ee maamulka la magacbaxay Awdal State waxaan leenahay hoggaamiye madaxweyne soo dhawow baan leenahay ummadadii aad u ahayd madaxda u ahayd ayaa ku soo dhaweeyneysa ولو فرسين هاي ماتك حمر وايو حمر هو حرنتي الصوماليات وماشي الصومالي اللي مدى لقوه قاميني وماشي أمد الصوماليات حمدرتي ذاهي دولة نمد الصوماليات أيين الدني كجرتا الصومالي أيين الدني كجرتا أمد الصوماليات يضو مدى يسمى مدني ما يدني كجرتا كالاقوغو يو كالاقوغو مدن الدني كمجرتو وحبادن بعد سوها القنتي وحبادن بعد سوها أرضي maanta waxaan u maleynayaa inay maxay midheegi in la gaari doono ayaan u maleynayaa mid kale labaad waxaan anagoona ku dareenin maanta wax kale oo hadal aanan ku dareenin waxa maanta ku eegtahay munaasabadan waxa ku eegtahay in lagu soo dhaweeyo inaad wax qabatan laga rabo inaad wax dhaqaajisa laga rabo dadka inaad hor kacdo laga rabo wuxuu ka dhiman maamulka inaad dhammaystirtaan laga rabo oo dadku maaragtay maanta cagahay ku taagan yihiin waxa dhacay waa la wada ogyahay ninna kama qarsoona ummadda soomaaliyeed ee dhibaataysan ee maaragtay culaysku saaran yahay in culayska laga qaadaa la rabaa howlaha madaxweyneheennu ugu yimiday halkan ee dowladdiisii federaalka soomaaliya caasimadeedii uu maanta u joogo inaad waxa weeye aad kala shaqaysaan inaad u istaagtaan waa howl madaxeed buu u socdaa oo bilowa dadaallo badan oo horena uu soo bixiyey haddana dadaal horle oo waxa weeye maanta caqabada ka jirta gobolkii Awdal iyo Gabiley waa la og yahay maamulkeena caqabada ka jirta in dal shisheeye oo 120 milyan ku nool yihiin oo cadaw soo jireen ahaa oo awowyaasheen ay soo dileen oo awowyaasheenii kale ay cadaw soo hayeen in niman 230 sano jabhada oo dadkaasi ay markii hore hoos joogeen inay yidhaahdeen annakana noqonso gobolada Soomaaliyeed ee Awdal iyo Gabileyna iska qaado waad la socotaan haddii aad tihiin Soomaali meel walba joogan iyo gaar ahaan dadka deegaankaasi dalkan Soomaali ba iska leh wax weyn ma taqaanaa taa ka dhulka Soomaaliyeed oo ciid Habashii soo degto ama ay soo gasho ma ogolin wax weyn ma taqaanaa hadaan Soomaali lahayn naf iyo maal iyo dhiig ba waan u hurayna annagu waxaan nahay shalay toole kuwii ku doortay muuse haddaa tahay haddaadna ku dooranay kuumaanaan dooran inaad maxayd anaga waddanka iyo dalka iibiso heshiis baynu ahayn waxaynu ku heshiis ahayna waad ka baxday haddaad ka baxday haddaan ree Awdal iyo Gabiley iyo Salal lahay annaguna waanu ka baxnay dalkayaga iyo dadkayaga dhiigayaga iyo nafteedaan u hurayna marka wax weyn ma taqaanaa soomaalidu waxay timaadaa dhuuqdhuuq si dhabarku muuqdo cadaashaha dhaama reer Awdal waxaan leeyahay gabashadan aad gidaarada ku soo gabanaysaan eed maxaydana hadallada la kala dhumanaysaan hadallada la kala dhumanina meel keliya soo wada mara waxa loo socdaa waa dhulkiinnii naftiinnii iyo dhiiggiinnii iyo diintiinnii gunaanadkii munaasabadda oo soo dhaweyn ahayd waxaa soo xiray oo la hadlay ka qaybgalayaasha madaxweynaha Awdal State Professor Cabdisamad Ibrahim Nageeye isaga oo si adag ugu hor yimid damaca Itoobiya ee badda waxa weeye halkan waxaan u imiday sida wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaha isku garab taageen oo ay runtii uga hor yimaadeen damacaasi ay Itoobiya wadato waxaad sugaysaan in Hargeysa la qaadanayo maalinta Hargeysa la qaatana maxaa ka dambeysa sugaysaan in Burca la qaadanayo maalinta Burca la soo dhaafana waa Garaawe maalinta Garaawe la soo dhaafana waa Muqdisho ilaa Kismaayo ayaa la socon doona dhulkan waa la rabaa dhulkan maxaa loo rabaa sadda waxaa loo rabaa arrimo loo rabaa jira maxaa inagu imtixaamay dadkan in kolba doorba wax u soo yaacayaan waxa weeye kow soomaali baynu nahay soomaalidu way isku eg tahay soomaalidu waa isku af
Soomaalidu waa isku diin hadda waxa la diidayaa wadankani population kiis waa dad dhala oo tarankoodu badan yahay waxa la diidayaa dhulka istaraatiijiga 20 sano ka bacdi dabanlaab bay noqonaysa hadda imika halkani 25 tahay kontan buu istaagaya kuwa gobolada kale ee Soomaalidu degantahay ina 20 ay noqonayaan ummada Soomaalidu 80 bay isku taageysa waxa la rabaa marka badaheeda ayaa maraya nin cadawi ma marayo waayo dadku way bateen yaa risoor wuxuu leeyahay macdan dhulkani macdantiisa ayaa dhici kara markaad badasid marka inta waa laga gaarsiinayaa inta aanad badanin eenad waxba iska celin ayaa la rabaa in lagu sii googooyo ayaa la rabaa in hadhowna risooriskaaga la qaato wax kasta waa waddanka lixaad adduunyada ee risooriska iyo barwaaqada ugu badan waa waddamada koowaad ee istaraatiijiga ugu wanaagsan waa waddanka badiisu 3,000 mayl tahay waa waddanka beer leh ee macdan leh ee maxaa ku wadaa biyo leh ee wax kasta leh ee xoolo leh bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu ku fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo